خلصن تي في وعد كشعبك شركه شرايده اسكو يمادين مسؤولين تورغيسكا هاتو ايا وحي مركي اوغو هريسي كادلين حيرادا سارن ورغيسكا هاتو تاسو او غاداي سنادكي سدحات اوغو هرينتي وها هلكاسي كادلي غودوميها ورغيسكا هاتو يوسف عبدي غوبوبي وحنا او كشيكيهي حيرادا سارن ورغيسكا يا سيده او كلي دورشدا دلكا كقبسوميسا كاسو او كوتلمامي اناني دحي دوني وح دورشا اهي وحنا هادلديسي كميدها لبا قودب ايا لوغو خري هاتو qodob wuxuu ku saabsanaa musuqmaasuq ka jiray wasaaradda macdanta qodobka kalena wuxuu sheegay uu tilmaamayay awood maroorsi dad aan la dooran oo awoodi dalka ku amar taagleenaya labada qodob ayaanu beeyaminay labada qolof ayaa lagu qoonsaday haatuf saddex sanoodba hadaba ka soo wareegay markii haatuf la xidhay dadweynaha Soomaaliland waxaan weydiinayna labada qodob waxma laga arkay mise haatif ba ka gardareed xukuumadda madaxweyne Siilaayo oo ka been sheegaysay mise wargeyska ayaa xaq ku taagnaa oo wixii wax jira ayay ahaay runtii waliba beriga way sahlanayd saddex sanadood ka hor markii haatif la xireeyay musuqmaasuq ka yaraa intan imika xarkuhu goostay wasaaradda macdanta marka la eego waa taa ilaa maanta mashquulinka ka soo baxa waxan la yiraahdo shidaal baaristu ay maalin walba qarxayaan ee dadka masaakiinta ah ee reer guuraaga lagu eedeynayo in ay yihiin reer ka soo horjeeda shidaal baarista iyo horumarka dalka runtii waana ayaan daro anagu mana qabno in ay sidan ay arrimuhu hadda ku socdaan haatif baa la xireeyaa la sheegayay wax ka waaweyn ayaaba dhacayoon oo arkaynaayo annagu xukuumadda iyo xisbiga hantidii xamaade doonayay in shaar dawladeed oo khasaba kula wareegaan u malayn mayno inay xitaa doorasho hagaagsan ay dalka ka dhacay hadday ka dhacdana waxaanu sida isfifaaluhu waxaanu aragnaa in la isku qabsan doono oo mashaakil iyo is-horkimaad aan loo baahnayn oo xasilloonidoona waxyeelo ay keeni doono kulka dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in waddanka uu runtii khatar ku jiro sidoo kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay maxamed ibraahin sagax guuleed ahmed jaamac iyo ahmed cali ciigay waxaanay gabi ahaantoodba ka sheekeeyeen xayiraada wargeyska saaran taasi oo ay ku tilmaameen mid qeyro sharciya waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo wargeyska waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haddaba waxaan aad iyo aad ula yaaba oo ay taariikhdu xusi doontaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo 2006 la yiri shaqo loo diiday marwada madaxweyne Aamina Sheikh Maxamed Jirdi ayaa waxay go'aan ku qaateen in shaqadeedii kaara ka heshay loo soo celiyo hadaba bal golihii wakiilada la soo doortay ee muddadii 12 sano ah joogay FDI maalin kaliya motion may soo dhigin ay leeyihiin war haatif tan xayiran ama caburinta saxaafada lagu hayo de motion baan u soo dhignay waxaan ognahay in muddo saacad ah ay ku ansixiyeen dakadii berbera wareejintii oo laga doodin waxa kale inuu ognahay in saldhigii militaryga muddo nus saaca ah intuu madaxweyne Siilaayo akhriyay 144 gacanta u taageen runtii xayiraada wargeyska haatuf waa tacaddi xuquuq insaan oo ku xadgudbisa dastuurka Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga ah oo ka mid ah baaqi caalamiga xuquuq insaanka waxaana waajib ah in xayiraada laga qaado haatuf Soomaaliland Times iyo haatuf Al-Arabiya waayo wargeys kaliya ma xayiray saddex wargeys oo isku laran oo isku dhafan oo ah kuugu caansanaa dalka ayaa xayiran waxayna dhibaato ku noqotay warbaahintii kale oo ka cabsatay ama ka baqday haddii haatuf albaabada loo laabay iyagana albaabada loo laabi karo kulka wartabintii saxaafadda laftigooda ayay faafreeb isku sameeyeen waxa laga self censorship iyad gaarin halkii ay gaadhay haatuf marka haatuf quri ma xayira ee dhiiranaantii dadka warbaahinta quri waa iyada dhibaato soo gaartay haatuf oo ku soo baxa afka Soomaaliga iyo haatuf al-Arabi oo ku soo baxa afka Carabiga iyo The Somaliland Times oo ku soo baxa afka Ingiriisiga saddexda wargeys waxa hadda laga jooga muddo
صدح صرنا ضوضة رنتي وحين كور قبنا لباتوين كي يتعدي هذا كنا كوربان هنتا سومالي لان مددي حكومة سيرية أي شرتي جارهانا وحيابه دعاي صدح ذي صرنا ضوضة ودن بيجي عبد الرحيم أحمد مهدي تلفزيون كعالمي كالسن تيفي مقالة هرقيسة.